بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صحافه ادي ااده وما سنتين انغا سوكي يرني waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhacdada maanta ka dhacday ex control gar ahaan taliska guud ee ciidanka suubta Soomaaliyeed halkaas oo ciidanku ugu jiray heegan buuxaysa oo ku jira waajibaadkiisa qaran ee loo igbadan haysta ayaa nimankii ku sifoobay daadinta iyo dhaca dhiga umada Soomaaliyeed ee nabadiidka ahaa halka ay soo wareen الحمد لله رب العالمين عيدن كا غار كا كهيي او ادي اد ودغتونا اوغ فوجينا كا ورقبي دغرتا iyo masiibada ay soo maleeyeen nabadiidku ayaa fashiliyay targetki iyo ujeedadii ay lahaayeen nabadiidka loo yaqaan ugus halkaas gaariga noocisu yahay kaarib way ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa way ugu tala galeen inay ku xasuuqaan shacabkii jidka marayay iyo ciidankii meesha ilaalada ka ahaaba nasiib wanaag waxa fashiliyay ciidanka asuubta Soomaaliyeed gaar ahaan ciidankii ilaalada ka ahaa goobtaas oo falku ka dhacay halkaas waxa askartii ilaalada ahayd ka soo gaaray dhaawac fudud oo soo gaaray afar askari oo kamid ahaa ciidankii heeganka iyo deegaanka ugu jiray ka hortaga ee falka guracan ee markasta ay soo maleeyaan kooxda nabadiidka ee la magacaabay ugu sidoo kale waxa dhaawac iyo dhimasho uu ka soo gaaray dad Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed oo jidka marayay gaar ahaan dadka isugu safra ama raaca waxa loo yaqaan mootada laba lugoodeeda halkaas waxa la xaqiijiyay inay ku dhinteen shan ruux oo shacaba ayna ku dhaawacmeen tiro aan saas u badnayn ayna shacaba oo sidoo kale waxa weeye iyagana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo anigoo ku hadlaya afka taliska guud ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka suubta Soomaaliyeed dadkii shacabka ahaa bisha Rabadaan ee barakeysan waxa weeye falkii guracnaa ay soo maleeyeen kooxda ugus ku geeriyooday ee ku shiiday halkaas inuu Ilaahay jannada firdowso ka waraabiyo inta ku dhaawacantina Ilaahay uu u booqdhayo macnaa si degdeg ah uu nuugu bogsiyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh